subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aniga waxaa la yiraahdaa deeqo waxaan jiraa 20 sano sheekadan waxa igu dhacday 3 sano kor pizza delivery ah macnaha pizzooyinkan qaada haddaba inta badan waxaan shaqeeyaa subax hore ilaa maqribkii laakiin kii i beddelaya habeenkii waa la buriyey ama waa la ceyriyey sababtoo ah laysenskiisa ka dhacay haddaba inta badan habeenkii inaan shaqeeyo ma jecli sababtoo ah dad xunxuna habeenkii socdo inay biisa rabaan inay wax kala damacsan yihiin yaa og ninkii maamulaha u shaqeynaya wuxuu igu yirnaayahe waxay timaa jaalaha la deeqo haddaad shaqada rabin habeenkii inaan shaqeyso iska baxan fahmaysaa anigana waxaa is yiri shaqo waa rabtaa micnaha haddii lagu buriyo lacagta intay ka keenay waa ogolaaday haddaba bishii u horreysay oo iska wanaagsaneed wax dhibaato ma dhicin haddaba ilaah amarkiis markii dambe waxaana laga soo dalbaday biizo waxaa la yiri guri lagu xaman jiro sheedaamo inay ku nool yihiin biizadan gee anigana waan ka cabsanayay islamarkii gaariga g b s kan daaray guriga meel qurux badan oo ku yaalaa ilaah amarkiis waan soo gaaray haddaba saacaddu waxay ku beegnayd 5 saac oo habeennimo markii dambe gurigiiyaan soo gaaray aad baa looga cabsanaa meeshan waa shinqar dhan malaa gurigan haddana mugdiga ma dhahdaa bis albaabka u qaraacay 5 daqiiqa meesha taagna anigana meesha cabaaraan taagnaa wax albaabka iga furaay malaha waa yaaba marka waxaa isiri kuwan biise intii naga soo dalbadaan may furayn haddana markii dambe nin baa albaabka iga furay anigana ninkan waxaan ku qiyaasay da'diisa ilaa 40 sano sidoo kale caatuu ahaa inta badan marka waxaan ku yiri warmudane waa kanaa biisadaada uu isoo fiirinayay waxaan ku yiri war maxaa kaa qaldan maan dhacayo ma fiican tahay xaaladaada waa sidee maya maya waa fiicanahay alxamdulilah haddaa shaqada ka imaado iska daalanaa camal haddaba ninkan wuxuu igu yiri waaw qurxleyaata qofii magaca aniga deeqaa la yiraahda adigana sharmaake oke lacagtaadi hoo waaw caadi ma tihida qofii waa shidantahay runtii waa mahadsantahay mudane midda kale mar walba biisada ii keen ma fahmaysaa waa kaa helan oo qofii oke bay kheyraan ku rajeynaa hoo sarifkaadana anigana marka isla markii waan baxay oo waxaa islahaa waqtigaa kaalumaa biisooyinkan kale sii qaadqaad ilaah amarkiis dhowr beri kadib ninkii haddana biisadu naga soo dalbaday saacaddu 5 saac bay ahayd albaabkii aan ku qaraacay marka haddaba markaa ninka albaabka si dhaqsi leh uu iga furay markaasuu igu yiri hey quruxleyda deeq adimiya see tahay waa fiicanahay niyo waana daalanahay sidoo kale shaqadan inaan ka baxaa rabaa dhib malaa waa ka bixi doontaa lacagtii uu tiriyey marka wuxuu igu yiri lacagtaada meeqa waa $4 waa fahmaysaa bakshiishkaygana waa rabaa $5 oo qofii magacaada runta horta deeqa miya mise magac kalaa leedahay timaa jaalaa leh maya deeqa bisaa lii dhaa niyo markii dambe wuxuu yiri quruxleyda saaxiibi waan kaa helay nambarkaada ma isiisid ow caada iska dhignio ani nimankaana aqoon nambaradeyda ma siiyo maa dalxiisaan ku geenaya anigana waxaa isiri gabar yaraataa 20 saraa jirtaa ninkaana wuxuu jiraa 40 sano haddaba sida caadadeyda ah ninkan markii dambe biisa u keenay marka wuxuu igu yiri caawa haddaan ku casuumsay oo aragtaa quruxleyda yah watafak waraa maxaa ka hadlaysaa niyo mawaalantahay aniga saaxiib baa leeyahay oke qofii aan kuu sheego weligaa waxaadan xasuusan baan kugu sameynayaa macnaha dalxiiska ugu qurxoon aan ku geenayaa saaxiibka weli uuna ku geenkeen biisadan horta xaji iga tuur middaan soo bax marka gacmo igu dhagay anigana waxaan damcay inaan qeeliyo naayaha maandhocadiisa ii diidi kartaa qofii inaan ku jeclay soo mawjid uu isoo jidjiiday gacantaydu haysta marka waraay jiidin inta ay wadaaniyo markii dambe hal gacan oo iga fuqay anigana janis waxaa u helay ninka calooshi inaan ka fiiro wuuna xanuusta markii dambe waxaan soo gaaray goobteeda shaqada asxaabteedu waxay yiraahdeen saaxib raali noqo wax walbo way dhacaan oo gabari raali noqo mar dambe habeenkuma shaqaalaysiinayo haddana hoo booliiska waco booliis iga soo gaara waa laysoo weeraray cabaar kadib way imaadeen
isla marka booliska waxay yiraahdeen waa baareena arintan anigaan xaafadiyan soo aado iska saaxday hadaba inta badan shaqadaana waa nacay maalinta xigtay waa iska cazilay shaqadan oo saaxiibkay wuxuu ii soo helay meel dharka lagu iibiyo waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabey laay gasaara holac soomaali t v subscribe dhamaadsani magacaygu waa sumayo haddaba sheekadan waxay igu dhacday anigoo high school ku jiro sidoo kale guri raqiisaan raadinayay inta badan marka hal maalin anigoo ku jira websaytka a waxaa arkay guri raqiisa indhaygaa soo qabteen islamarkaa waxaan go'aansaday inaa iibsado ama aan kiraystaba haddaba gurigan aad buu u fiican yahay laakiin wuxuu leeyahay laba qol oo micnaha qof ruumeeda kula degnaan karo anigana waxaa isiri qofkaas diyaara u ahay haddii gabar tahay waa nin uma baahni approvaa lii dhahay kadib dabaqyaa usoo guura hooyada waxay tiri alaabta anigaa kuu qaadaayo marka ruumeed waxaa la yiraahdaa qof qolka kula dego bis gabadhaa marka waxaa la yiraahdaa xaliimo gabar fiican bay iskaed abaa masoo guurtaa saaxiibay kaal boorsada ila qaad hay saaxiib diyaar waayo ilaa amarkiis hal habeen anigoo t v-ga daawanaayo waxaa arkay gabadha xaliimo ahayd oo sii socoto surwaal madow iyo funaanad caddaan xiran waa u wacanahay dhaxaliimoy saacadda intay u socotaa waa xilli dambe may saaxiiba baarka aadaya aniga saaxiibahay oon soo noqoneen oo baarka saacadda maxaa kasoo qabanaysaa markii ugu horreysa ma aha gabadhaana arkaa xilligaas baxayso shakiya idila marka waxaa isira qoftaan maxaa ka qaldan haddaba habeen habeenada ka mida waxaan go'aansaday saaxiibtii qolkeeda inaan soo galo a micnaha hubi inay joogtay in kale dharkeeda dhan waa daadsanaayeen sidoo kale shinqar oohinaan dareemay ilaa oohinta waxay ka imaaneysay albaabka gadaashiisa waa fiiriyey waxaaba arkaba naxdin gabar qaaban oo dhar xirneen sidoo kale anigana waxaa damcay inaan qayliyo mindiyi wadato mindidii la soo orday lugtii iga gelisna maandhaceeday oo ku dilaaya anigana qaylo isla markii anigaba soo orday arrintii booliiska la socodsiiyey guriga markii la baaray waxaa laga helay saddex farood oo ku xiran baasha faraantiga la geliyo aniga maalintaa waxay ka dambeysay qof dambe qol lama kiraysan waayo waa halis asxaabey laay gasaara holac soomaali t v God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rebel.